laba kelmadood inaan ula hadlo ummadda Soomaaliyeed iyo wariyeyaalka iyo inta TV Soomaaliga furan. Walaalayaalo, waxaan idinka codsanaynaa, waxaan la hadlaa kow wariyeyaasha, fadlakum ninkan abwaanka la dhaho Maxamuud Ismaaciil Xuseen Xudeydi, walaalayaalo Axmed ma la dhaho. Tan labaad, ku naqda warka aad duubaysiinne, waxaan ka codsanaa ayi TV inuu lahaado wax la dhaho jansuuro ama kontrool. Qaarkood waxaan maqlay fanaaniintii ku leeyihin Maxamuud Ismaaciil Xudeydi, ilaah u naxariisto, wariyihiin wuxuu taagan yahay ku soo dhowaada Axmed Ismaaciil Xudeydi oo fanaaniinta taxsiin u direyso. Walaalayaal, hadaadan magaca ka seenin, ha ku degdegina. Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Maxamuud Ismaaciil Xudeydi waa nin taariikh ku leh ummadda Soomaaliyeed, ama meel uu ka yimid min xaddan ilaa Soomaaliya. Waa nin dowladii soo maray Soomaaliya ay xishmeen jireen. Waa nin degnaay African Village, dowladii kacaanka oo xushmad loo dejiyey, mushaahar goonina si odaytinimo oo sharaf leh loo sii jiray. Marka walaalayaalow, magaca daadan aqoon u laheen dadka fanaaniinta warsada. Tan labaadna, waxaan nasiib daran u arkaa maanta nin ibni aadanka marka u dhinto wuxuu kaaga baahan yahay duco. Fanaaniinta qaarkooda inay barnaamij ku keenaan oo qosol qosol cabana, corona ah kan ah, waa ceeb, ceeb waay, ceeb. Ninkan waa nin adoo kale oo kaa weyn oo ixtiraam leh. Qosol waxaa lagu keenaa ama markii masjid isugu dhiibayo ama dowlad wax laga sheegayo. Hadduu nin mas-uul ah jiri oo dhintay, waxaa rabta sameey. Laakiin ninkan waa ceeb asoo meedkiisa maanta la aasay in fanaaniin qaarkood oo da'yar inay ku keenaan barnaamij qosol qosol cabana, aad baan ugu xumahay. Arrintaasna waxaan ka codsanaa gudoomiyaha abwaaniinta Soomaaliyeed oo xamar fadhiyo inuu arrintan war cad ka keeno. Kooxdi waxaa samaysan way isyaqaaniin inay apologize ka dhiibaan. Xudeydi waa nin Soomaali, waa nin qaran, ma ahan nin qabiil, ma ahan nin jaga soo qabtay xildhibaan, ma ahan wasiir, ma ahan nin. Wuxuu ahay shacbi caadi ah oo ummadda Soomaaliyeedna ay u haysay taariikh. Marka waxaan ka codsanaa gudoomiyaha abwaaniinta Soomaaliyeed hadduu i maqlaayo inuu fanaaniintii oo barnaamijkaas asoo maanta la aasay oo meedki weli laba beri ama saddex beri aan god ku jirin in barnaamij lagu keeno qoso qoso waa xeeb.